وبرنامجكي دقنك يهدها إعلانت أبصو مالك VOL لغيستيال قوبابدو وحي كتلتا وتيدوينك واوين ماسادة صوماليلا وحدنبو قبياغة صومالية تعيهيسا كو قوبابي dhalinyarada ay tolihiin waxaan buu ku dhiiri galiyay inay ku duuraan qol kale oo si uun ay ku culoobeen dhaahu ku tirsiiyay ragoodii la laayay ee helhebal ku maqnaa inay u soo aaraan ama ay ka soo dhacsadaan kala hore geelal ay ka moora duugeen tii cagaar aan tira lahayn dhaahu inta guubaabadaas eersadeen ay ku go'een goobihii lagu hoogi jiray ee dhiiga badani asayn jiray iyada oo aan runta laga fogaana waxa lagu doodi karaa raggii hore maansadii ay tirin jireen inteeda ugu quruxda badan ee farsamo ahaan ugu cudooni inay tahay guubaabada iyo diradiraha oo aan laba ujeedo oo isu ogog leh ama isku midba noqon kara wax la soo marayba waxaa la soo gaaray baraaruga wadaniyadu xilligii uu soomaalida ku soo kordhay kaasoo keenay isbeddel ummadda aad ugu dhex baahay xiriirkii bulshadana wax badan ka dooriyey wuxuu ahaa isbeddel ka dhashay waxbaristii muwaadinka ee Israel ay bilowgiiba ku dhaqaaqday taasoo ay duceedu ahayd qabyaaladda iyo kala tagga ay wadato inay ku nacsiiyaan wadajirka iyo midnimadana ay ku jeclaysiiyaan qaybihii bulshada ee isbeddelkaasi sida muuqata u saameeyey waxaa ka mid ahaa maansiyahanadii xilliga qaarkood oo ujeedadii hore ee guubaabada inta iska nacay soomaalidii ka dhaadhiciyey inay tahay qowmiyad tol qura ka kooban markaas bay shisheeyihii dalka haystana ugu muujiyeen sidii tol kale oo cadow ah ceelashoodii iyo cashintoodiina kala wareegay af ay garan karaan si ay wax ugu tusaaleeyaan waxay maansiyahanadu gobonimada ku masayn jireen geela oo ah xoolaha ay dhaqato meesiga ay soomaalidu ugu jeclayd markaas bay xorriyaddii lagu raad joogayna dadweynihii u tuseen sidii geel haleela iyo horweynba leh oo iyaga laga dhacay sidaa darteedna ay foolxumo weyn tahay haddii ay ka soo dhacsan waayaan ciddii ka qaadatay oo gumaysigii dalka haystay ay ula jeedeen beddelkaas maansadii guubaabada ku dhacay waxaa aad looga garan karaa allah u naxariistay cali xuseeno tirihiisa ku muujiyey in wadaniyadda iyo la dagaalanka gumaysigana isla ujeedadaas loo adeegsan karo haddii ay awal hore ku ekaan jirtay isku soofaynta soomaalida keliya maansada cali xuseen waxay u badnayd gabayo iyo geelaaro dhiigga kicinaya soomaalidana qabkeedii dib ugu soo nooleeyey milkada dhulku leeyahay iyo daljacaylka ayuu ummadda ku guubaabin jiray wuxuu dadweynaha u sheegi jiray hubka qaramada reer yurub ay isu tumanayaan iyo duulaamada aan maalinna loo qadayn inay uga jeedaan oo keliya in dadyowga taagta daran ay ku kala qabsadaan mar walba wuxuu ku celcelin jiray dhinaca dagaana inuu yahay midka xoogga yar ee haddana damman kaasoo aan loo naxine ciddii ka awood rooniba ay duhur cad dalkiisa ka qaadato dagaalkii labaad ee dunida isaga oo maanka ku haya waa kii oran jiray dabka baxaya danabka qarxiya ololka duulaaya digtaya dhaydaaraha burburay dagaalka qiiqaaya dayuuraadka kacay aarmiga lagu diyaareeyey duulaanka iyo qayladii dibadda loo saaray ragga diday madfaca duulaya iyo weyda dami weyday diraysyada la boobiyo hurdada laysu dacadeeyey quruumaha iswada doonaya ee dulka ka culoobay dembigu wuxuu ka dhacayaa dhulka laysku dilayaaye nin waliba wuxuu doonayaa daaqad saa'idahe anaa dayaya iyo diiday baa dhiika da'ayaay ragna dalkooda waa daafacaa daacad buu yahayee dammanaanta soomaalida daahan weligeede hadday boqol dariiqa u baxaan duur ma jabiyaan waddu qoobay waa inuu dhurwaa darib ka goostaaya wixii dagana waa laynayaa daalinka arkaayib
waligeed ba Soomaalidu way ogeyd Guubaabadu meesha ay maansadeeda kaga jirtay iyo guuldarada ay sababi karto. Shisheeyihii dhaqankeeda u korgalay arrintaa iyada ahi qudhooda wax badan kama qarsoonaan. Siday ila tahayna, Talyaaniga oo koonfurta xukumi jiray ayaa ugu dambeeyay cid garata maansada caynkaasi waxa ay dhibi karayso. Inkastoo haddaba magaca qaramada midoobay ay waayadaas dalka ku xukumayeen, haddana waxay ku hawlanaayeen sidii ay muddo dheer ugu sii nagaan lahaayeen. Runtiina, cadowgooda koowaad ee qosahaas ka hortaagnaa wuxuu ahaa leegada. Waxay qoob ka rogi waayeen waraaqihii madaxda xisbigu ay dunida u kala diri jireen ee ay ku doonayeen in 1906-ka xilliga gobonimada looga soo hormariyo. Si kastaba ha ahaatee, goor dambe ayaa Talyaanigii loo sheegay inay jirto cid uga daran siyaasiyiinta la dagaalamaysa oo ah gabayada Guubaabada meeran ah ee Cali Xuseen uu iyaga iyo Soomaali badan ku kala dilay. Maantaas bay Gabyaaga waxay ku soo rogeen amar isaga keli ku ah. Waxay u sheegeen inuusan mar dambe tirin karin maanse uu maamulka Talyaaniga ku ceebaynayo Soomaalidana uu ku kicinayo. Sawkalka inuu dhinaca kale uga wareega ma aha, isaga oo aan lagu garan saw Guubaabada inuu halkiisii ka miisa ma aha. Dhowr maalmood hadduu aamusnaa ayuu habeenkii dambe naadigii xisbiga iskala taagay tix Guubaaba ah oo uu ugu dhaaranayo dhurwaa hal uu isagu lahaa inta ka dilay ka dibiray. Dabadeedna halkuu raqda dhigay aan ka dheeraane isaga oo geela haray bicyaha u lisanaya uu wirixiisu meel dhow uga baxayo. Wuxuu yidhi dhurwaayahu hashaydii diray gegida dhiibshay sidaa daqatay sharci qaalintaa dheerarihii goysay dhoolaha markaad ku hoobsatay ee duumatada daaqday dheega iyo kuruskii markaad ugux ka siinaysay aad dareegtay waa kuwa egtahay inaad dawaqdayn. Haddaan saciilka laydhigin ayoo geerin loo dhalaya in waraabo dhowrihii u go'y yaan ku dhaarmarayn. Nin wanaagda dhammiyaaba waa dhoohanaan sideeye adigoo dhabada soo haya oo dhamad u rooraaya oo aan dhannaba fiirinayn. Dhalaqsi mooyaane dhudhumada yaroo waan ku heli dhiif anoo qaba ee inda foorka surubkaaga dhici waan ku dhaarmarayn. Dhuuniga la ii soo sidiiyo dhaayin hiribkeeda sidii udhaahadaydii u cunay ii dhadhami waaye dhay iyo karuur waadigaa dhamay waxaygii iyo adigaa dhallaankayga baday dhaaxa gaajada e dhulka inaad ku noolaatid baad kaga dhamayseene dhanaan uga dhawaaqaba mar baan dhaadka kaa xidhiya in dilbaaxa kugu siibato baan ku dhaarmaray. Gabayga qaybtiisa dambana wuxuu Cali ku guwaabinayaa geelaas uu waraabuhu ka durduuranayo raggii iska lahaa oo ka gaabiyey inay hantidooda daafacaan. Wuxuu yidhi raggiisa geela dhaqay baa hubtee dhowr maqalateene dhalinyara haddaan helo kuwaas sare dhibaataysay daraan laba guuwali caana dhamin urugar uu dhuubtay oo ciil dhadhab ayaa ku heli daaman dhaga xowe dhaqanka kani waa intaan laysu soo dhiganne in dhalaada maydkaagu badan baan ku dhaarmaday. Dhaxalkay xumaysaa wixii fulay ka dhuuntaaye waa dhabanahays xaajadii kugu dhignaataaye godobtiira kugu dhowraya waa dhunkaal maqame marunbuu indhaha kugu dhuftaa geesi dididaaye dhab baan ku hadlayaa doqon dhirfa badhii lahayn jire marse haddii uu dhiidhiyo wuxuu doonayaa dhagare inaan dhiig caskaa daadiyo yaan ku dhaarmarayee bali dhowr dharaarahan intaan dhigaya oo biigab. Waa gabay sarbeeban oo Soomaalidii uu u mariyey ay si fudud u garatay. Dhurwaagu waa ninkii Talyaaniga ahaa ee beryahaas koonfurta dalka ka talinayay. Hashu waa Soomaaliya, ragga geela daafacan waayeyna Soomaalida ayuu ula jeeday. Waa gabay dantii uu Gabyaagu ka lahaa u qumiyey, isla markaasna aan lagu dacweyn karin cidina aanay maxkamad ku geyn karin. Dhegeystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.